assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal halkan aad naga daawanaysaan waa tv-ga caalamiga ee salaxlay tv magaalada siyaarada washington waxaan maanta fursad qaali u helay guddoomiyaha ururka samafalka ee haldoor mudane asad yuusuf ismaaciil asad yuusuf ismaaciil ku soo dhowow salaxlay tv waa mahadsan tahay salaxlay tv aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa jaaniska qiimaha la ay siisaan annagoo warkeena kusii socon doona ama su-aalaheena kusii socon doona waxaan jeclaan lahay inaan dhowr su-aalood guddoomiye ku weydiino guddoomiye asad yuusuf ismaaciil faahfaahin ma naga siin kartaa ururka haldoor iyo aasaaskiisii bal wax faahfaahin ma naga siin kartaa aada iyo aad baa mahadsan tahay haldoor waa urur samafala oo aan dowli ahayn oon siyaasi ahayn oo ka shaqeeya arrimaha bulshada oo u taagan inuu dadkiisa jilicsan ee bulshada reer somaliland caawiyo wuxuuna ka shaqeeyaa arrimaha caafimaadka waxbarashada iyo horumarinta deegaanka waxaana la aasaasay muddo iminka 4 sano iyo badha oo ah bishii koowaad 12-keedii 2020-ki guddoomiye asad yuusuf ismaaciil aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay bal ururkan haldoor ee samafalka bal waxyaabuhu qabtay 2-3 nooga taataabo waxqabadkiisa ururkan haldoor intaa uu jirayba wuxuu qabanayay mashaariic horumarineed oo dadka u adeego si mutatabacnimaa ugu adeego buu u qabanayay ma soo koobi karayo maanta waxyaabaha haldoor uu dadka u qabtay waa wax fara badan haddaan 2 wax ka xusay imika tii ugu dambeysay keliya abaarihii oo kale oon somaliland hadda joogay hargeysa oon biyihii ka qayb qaadanaynay oon raashinkii dadka siinaynay oon caawinaynay waxaa kaloo jira barnaamij rabadaan too kale imika watan rabadan soo socotoo kale oon bil kasta bisha 6aad dadka degan degmooyinka maxamuud mooge maxamuud heybe deegaanka salaxlayo kale la quudiyo oo rabadaantii la quudiyo oo 4 koodii iyo raashinkoodii bisha ay quudiyeen la siiyo dadka jilicsan oon abureeshino caafimaad u fulino oo mataqaanaaye dadka aan waxba haysan waxyaabo badan buu ururka qabta marka intaasan kusoo koobayaa bal waxqabadka aad iyo aad baad umahadsan tahay asad guddoomiye bal su-aasha saddexaad aan ku weydiinayaa waxay tahay maadaamaad ka dhawaajisay inaad waddankii ka soo laabatay oo waddankii hooye hadda ka timid maxaad nooga sheegi kartaa wax warbixina ood naga siin kartaa safarkaagaasi wuxuu daaranaa waddankii hooye aad ku tagtay ama aad kasoo noqotay waa su-aal fiican hargeysa waxaan ka soo laabtay imika habeen hore oon soo maray sweden aan sweden kusoo hakaday sababtan hargeysa u tegay safarkaygana wuxuu ahaa mashruuc aan wadnay muddadaas ururka haldoor waday oo ah dugsi farsamo gacmeed oo laga hirgelinayay degmada maxamed mooge ayaan u tegay oo mataqaana ilaahay nagu soo geeliyo aanu bilownay oo imika meel fiican maraya oo facekii hore aanu bilownay sababahan u tegay taasu ahaa aan hargeysa u tegay oo imikana mashruucaasi bishii 3-6-keedii la bilaabay oo si official ah dowladdii iyo dadkii deegaanka iyo arrimihii bulshada dadka qaabilsan iyo deeqbixiyaasha iyo hay-aduba ka soo qayb galeen marka mashruucaasaan u tegay meel fiicanna wuu maraya guddoomiye aad iyo aad baad umahadsan tahay maadaamaad mashruuca ballaadhan ee iskuulka aad u tagtay ee farsamada gacanta iskuullada bal waxaad nooga warantaa cid idinka caawisay ama gacan idinka siisay bilaabidda ama aasaasidda iskuulka farsamada gacmeed eed ka hirgelinaysa magaalada hargeysa ma jirta ugu horeyn waxaan markii hore go'aansanay waanu ku tashanay xubnahayga ururka haldoor iyo dad badan oo na taageera oo consultant noo ah oo dee hadday noqoto aqoon iyo maalba naga caawiya inaan anagu bal intaan dad loo tegin ama dowlad loo tegin ama hay-ada loo tegin inaanu facekii hore haldoor ahaan hirgelino marka imika iskuulka loo kala qeybiyey 3 face oo face 1 iyo face 2 iyo face 3 haldoor wuxuu qaatay facekii hore oo imika socda oo lacag 120,000 oo doolar ku kacaysa oo imikana iskuulka meel fiican marayo marka markaanu imika facekii hore xidhno ayaan dadkii kale ee dowladdii somaliland iyo hay-adihii iyo dadka ganacsatadaba insha allah ma garanaysa iyagana waan wargelina way ogyihiin insha allah ka qayb qaadanayaan wayna noo ballan qaadeen inay ma garanaysa hawsha wax nagala qayb qaataan wayna soo socotaa guddoomiye aad iyo aad baad umahadsan tahay faahfaahintaan siisay su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye maadaamaad ururkan in muddo a ka ahayd guddoomiye wax caqabada ah oo kaa hor yimid ma noo sheegi kartaa
een kullay markaad maamul tahay oo aad meel hayso oo aad ma taqaanayd leader noqoto oo wax qabadan ku jiro la socdo caqabado way imanayaan laakiin waxa horta Ilaahay mahadii caqabado waaweyn oo ma taqaan dalkii naga yimid ama wax kale naga yimiday ama gudahaayaga ama ma jiraan waxa iska jira caqabado yar oo dad waxa aad qabanayso ee khayriga ah ee dadwacnimada aad qabanayso aanay u dhaadhacsanayn oo ma taqaanayd xumaan ka wada ama ma taqaanayn fiishan dheer aragti dheer aan lahayn oo ma taqaan khayrkanba magaraas aan u jeedin way jiraa caqabado yar shakhsiyan anigoo kale ma taqaan sala igu dhaleeceeyo urur kala dhaleeceeyo laakiin caqabado waaweyn ma jiraan dadkaana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadiyo gudoomiye su'aasha ugu dambeysa aan ku soo koobay waxay tahay maxaad ugu dambeyn u sheegi kartaa dadka mudatawicinta ugu baaqi kartaa ee lacagta sida samafalka u bixiya ee ururka Haldoorka waxaan leeyahay ugu kuwaan kamid ahayn ugu horeyn waxaan leeyahay ummada idaawanaysa reer Soomaaliland iyo xubnaha ururka Haldoor waxaan leeyahay waa mahadsantihiin markii hore tacabkiini iyo maalkiini iyo hantidiini oo hurteen ina dadka wax u qabataan iskuulka farsamada gacanta ee insha Allah dhawaan arday badan ka soo bixi doonto wad ku mahadsantihiin tacabkiina oo aragtaan halku marayo iskuulkaasi iyo sida ma taqaanaa ay fiican u socdo dadka kale ee daawanayaan waxaan leeyahay gudaha jooga ee dibadda jooga waxaan leeyahay mashruuca samafalka ah ee ma taqaanaa volunteerka aan ku wadnaa anaguba inaan nagala qayb qaadataan mashruucaas oo naga caawisa ma leeyahay dal iyo dibadda dhammaantiin dadka ee daawanayaan aad iyo aad baan u salaamayaa salaaxti fiinaadiyad baan leeyo maasantii gudoomkaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha Haldoor Asad Yusuf Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay waaniga waa Maxamed Xuseen Ildab TV salaaxlay magaalada Seattle Washington